waxaan ku daalanayaa magaca alle inaan xirkayga u gudanayo sida caqima ay ku jirto aan la ilaalinayo dastuurka dowladgoboleedka galmudug iyo federaalka iyo shuruucda dalka dhammaantood. Waa ilaahay fadligiis maantay inaan halkan ku soo gabangabaynay ku dhammaystirmay hay-addii garsoorka si buuxda loo dhisay oo ay maanta dhammaystiran tahay. Waxaan ku faraxsannahay mas-uuliyiinta ama hay-adda garsoorka maanta loo dhaariyey, runtii iyagoo xulasho iyo tartan iyo aqoon ku soo baxay, haddana way ka muuqataa dad mas-uuliyiin ah, shacaayir diineed leh, alla ka cabsi ka muuqdo. Aan rajaynayno, u rajaynayno ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku asturo, waafajiyo xaqa mas-uuliyadda culus ee cadaaladeed ee looga fadhiyo. Waxaan leenahay allah idinku guuleeyo, xilkana allah idinku asturo, cadaaladana allah idintuso, allah idin ifiyo meesha saxda ah. Runtii waxaad ku soo aadeen waqti baahi badan loo qabo garsoorka iyo cadaaladda. Laga yaabo duruufo iyo xaalado adag inaad ku shaqaysaan. Waxaan dardaarmaynaa duruuf kasta iyo xaalad kasta aad ku sugan tihiin, cadaaladda inaad ku cibaadaysataan, allana uga baqdaan, ummaddiinna iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinana ugu roonaataan. Mararka qaar waxaa la arkaa garsoor badan ama garsoor shaqeeya oo runtii siyaabo un loo dhaliil uga soo laabtaan, meelaha qaar bay ka jiraan. Ilaahay, waxaan ka rajaynaynaa inaan intaas ka soo bixin qof ama shakhsiyaad ama in ka mid ah garsoorka maanta la dhammaystiray. Waxaan rabnaa idiin rajaynaynaa meeshii loo soo cararayay, loo soo xugun tagayay, loo soo cadaalad dooranayay, lagu soo kala baxayay, maanta waa hay-addaane inay sideedii iyo mas-uuliyaddeedii ka soo baxdo. Marka meel kasta oo dembi ka jiro, waxa weeyaan boliiska iyo xeerraalinta ayaa soo ka gudanaya waajibaadkooda, dabadeedna maxkamadaha ka qaadanaya xukunkoodii iyo xaqmarintoodii. Ma jirto cid sharciga ka weyn, ka duwan, ka dhinac shaqayn karta, dareensan kartaa ma jirto. Wax sharcigu dhaafay oo aan ku jirinna ma jiraan insha allah. Waxaan leenahay qaanuun iyo shareecadeena islaamka oo wax walba oo khilaafsan aysan shaqayn karin shareecada islaamka. Sidaa darteed, haddaad aragto culays ama wax adag oo ka hor yimaada, bal dib iskaga dhig ama iska dhaaf, dhibaa ka dhacaye hadhi. Dhib ka weyni ma jiro inaad u dabcado dulmi. Dhib ka weyni ma jiro. Wax walba oo ay ku kacdo ha uga dabcin, ha uga dabcin, dibna ha uga degin. In cadaalad darro ama xumaan dad lagu qanciyo waa soo baranay, waana soo aragnay, midii ka soo baxay. Sidaa darteed, cadaaladda iyo sharcigu sida u qabo ku dhega dhammaan hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, gobollada, degmooyinka. Waxaan ka dalbanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adda garsoorka gobollada iyo degmooyinka. Waxaan rabnaa inay si gaara xil isaga saaraan la shaqaynta garsoorka. Goobuhu ku shaqayn lahaa,
قاب كوشا غيلها سيد هوشو اللوفو غيلها دمان إذا نوحان لنا هاي وواجب سيجارة دين سارة إنا شغل غينا كسول أويسان كلنا شغيسان وعرمنا إنا نحن كان سيدوك لكعدين وحي قرصور أه وحدا كهور تيلي وحي أي معركة شغل غبتين وكما تنهين قرصور كا dowladda galmudug hadda ay magacowday ayaa garsoor ka ah dalka ee ka horeeyay waa la kala diray mana jiraan ilaa idinki taas garsoorkana halkaas ayaa rabnaa waxa rabaa inaan si gaar ah ugu daarmo ilaahayadana waxa jiri kara dad baahiyo gaar ah qaba duruufo qaba iyagana sida sharcigu qabo ula macaamila oo aan eegu meelaha loo marayo ama rasmiga la marayo laga yaabo inuu ku culus yahay laakiin taasna waxa leedahay sifo sharciye oo aad u martaan ama loogu naxariisto ama baahiyaha gaarka ah ee qabaan loogu mariyo iyadoo aan loo sameeyin wax sharciga baalmarsan xabsiyada iyo asluubta haddana kuwa dhamaanaya xabsiyada waa weyn oo ku haboon baa dhamaanaya oo waqti dhow soo gabagabaya kuwa kalena waa dadar gelinaynaa asluubtuna waa jirtaa iyadana si buuxda loo hawlgelinayaa insha allah ugu dambeyn duruufaha garsoorka wax walba oo la kari karo oo la awoodi karo waa lala garab istaagayaa wixii ay galmudug iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaanna waa lagu samrayaa waa lagu dulqaadanayaa insha allahu tacaala aada iyo aad ba u mahadsantihiin maanta laga bilaabo meeshii ama deegaankii dayac dembiyo ka dhacay ama khaladaad ka jira aan wax laga qabanayn waxay noqonaysaa eed meel leh halkaa garsoor ma joogo yaa dadkaas ma jirto waa soo dhammaatay dadku way heshii karaan inta dembiya dhacaan way heshii karaan waana ka xaali karaan laakiin waxay uga xaalayaan si sharcigu og yahay sharciguna yaqaan dembi hadduu dhaco dembiga dowladda ayaa ka mas-uula waxaa ka mas-uula garsoorka sida uu ku dhammaanayo waa si sharcigii iyo garsoorkii ogyihiin haddii la yidhaahdo ay yidhaahdaan u soo maraan sifo sharciya yidhahdaan saasaan ku dhammaysanay saasaan ku heshiinay saasay tahay sidaasina ay tahay si aan berri dhibaato ka soo laabanayn haddii la yidhaahdo sidoo kale xeerarka kala duwan ee garsoorka sida uu kala leeyahay ayaa kulley loo marsii doonaa degmadu waxay leedahay heer gobolku wuxuu leeyahay heer maxkamadda sare waxay leedahay baal marka iyadana saas in laysugu dhowro lasugu maro insha allahu tacaala waxaan ku celcelinaynaa in badan cadaalad kalsooni abuurta baa laydinkaga fadhiyaa ilaahayna waa idinkaga rajeynaynaa ajar iyo xasanaadna allah idinka siiyo si sharci uga qabo waxaad asiibtaan oo aad cadaalad ka samaysaan dalka iyo dadkuna waa ku islaaxayaa insha allah aad iyo aad umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu